waxyaalihii dib uhees loogu samayn lahaa qodobadu galayso, laakiin aan idinla qaybsanaa habraac inaan u raacno labada sano soo socota. Marka ugu horeyso waxaan anaga soo sameynay markaan bilaabaynay qabyo qoraalka oo qorshaha labada sanaa mabaadi aan ku shaqeyna oo soo sameynay mabaadida labada sana aan ku shaqeyn doono aan idinla qaybsanayaa. Mabda ugu horeyso ah in waqtiga la soo xadido wax kalena ma aha. Waxyaalaha aan feedback aan ka helayna dadka Soomaalida waa in uu jiro aragti ah in suufka uu soo dheeraayo soo jiito. Marka in maadaama arrintaas jirto in aan ka dhigno waqti xadidan aan ka dhigno inaysan noqonin open ended, aan iska furan maalin walbaba inta loo soo noqdo la yidhaahdo dastuurkii haddaan laga shaqeynayo dadka. Marka dambe waxaa galaya hataa tashiisha galaya runwaxaan hayaynta socdaan. Marka waxaan soo goosanay laba sano inaan soo dhamaystirna xildhibaan sadiiq walba awsalaan. Marka mabda ugu horeyo waqtiga waa inaan soo xadidnaa. Mabda labaad waxa waaye in hore loo socdo aan galaal loogu noqonin waxyaalo hore loo soo qabtay. Taas waxaan ula jeedaa afar sano la soo dhaafay baarlamaanka sagaalaad guddiga u qeybalsanaa qaabilsanaa dumeysi dastuurkii iyo guddiyada kale ku shaqeynaya dastuuriga ahaa waxay soo sameeyeen documenti oo dib u eegista dastuurka ah. Documentigaas inta ugu badan waxaa waaye dastuurka saa ugeedeen markii aan ka shaqeynayna waqti aad u adag ahayd oo waddanka intiisa badan nimankii nabadiidka haysteen waxyaalo badan kale iyo siyaasad la isku haysteen ay jireen. Marka si oo rashcana waa lagu sameeyey. Marka markii uu soo dhamaaday dastuurka waxaa timid in aan aragnayn in meelo badan oo dastuurka ka mid a qodobaa in xoogaa mugdi ku jiro luqadda ama isku hor imaad xagga translationka ingiriiska iyo soomaaliga iskhilaafsan yihiin. Marka taas shaqo fiicanay ka soo qabteen. Waxay qoreen saddex kolom ay qoreen oo ah mid qodobka dastuurka ah oo hadda qoran. Waxay hor dhigeen habkay ula tahay iyaga in loo bedelo sida language oo sharci ah. Kolomka saddexaad sababta ay yidhaahdeen in way sababeynayaan marka waxay ku siinaysaa logic fiican intiisa badan uu fiican yahay. Marka continuity waxaan ka wadaa marka in aan gadaal loo noqon waxaa wixii lasoo qabtay in wax lagu daro. Laakiin gadaal intaan u noqon haddii inaan dhihin haddaan soo samaynaynaa annagana shaqo kaleeto waxay noqonaysaa un iska daba wareegay noqonaysaa. Dadkan shaqa ay soo qabteen inaan respecti galayno waa inaan ku dal shaqeyno. Taas marka optionadaas marka ay soo diyaariyeen wax dabcan laga heshiin doono waa waxaanan balaanka uu yahay in maamul goboleedyada iyo madaxda sare madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxda labada aqal sare in wadatashi oo sanad soconaya inaan la sameyna wasaaraddana ay soo gogol dhigtaa arrintaas oo laga heshiiyaa waxyaalahan bardu khubaraa jirayso oo wixii la diyaarinayso habkii meelahaas mugdiga ku jiro loo nadiifin lahaa waa mid ko. Kan labaad oo importantka waxaa waaye aan rabno sanadkan soo socdo in afar shil waaweyn ay dhacdaa ama ka badan oo laga heshiiyo waxyaalaha xasaasiga ah oo ku jiro arrimaha federaalka. Maxaa yeelay hadda waxaan leenahay waxaan lahay dowlad federaal ah, laakiin dowlad federaal waxay leedahay calaamaad ay leedahay ama features oo lagu yaqaano ay leedahay. Calaamaadka lagu yaqaano waxaa waaye inay caddahay
maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin waxaa waayna awoodaha waa badanaaba dowladaha federaalka ah awoodo khaas ah oo keligood leeyihiin waxaa jiro federaal awoodo khaasa ay keligood leeyihin waxaa iskale maamul goboleedyada awoodo ay isla leeyihiin waa jiraan la yidhahdo concurrent powers kuwaas kale waxaa layihahda exclusive powers waxaa iskale maamul goboleedka exclusive powers leeyahay federaalkan waa leeyahay midna waa isla leeyihiin marka awoodahaas dhowr nooc waa kuwo waxa waaye dhinaca waxaa la yidhahdo fiscal ama dhaqaalaha canshuuraha dakhliga sida loo qaybsan lahaa dekadaha waxyaalahaas oo dhan waxa waaye waa fiscal iyo khayraadka sida loo qaybsan lahaa natural resources hadda saa ogtihiin waddankeen waxaa lagu tilmaamaya inuu leeyahay khayraad fara badan laakiin shirkad oo weyn oo isku aamini karta maanta ma jirto inay contract la saxaataa soomaaliya waxaan kaloo dhan hadda socda ujeedada waa iska huhawa maxaa yeelay waxaan jirin wax cad oo awood qaybsi ah oo khayraadka ah oo la wada galay weli ma jirto marka intaan taas la gelin wax ku imaan kara ma jiraan marka waxaan rabnaa waxyaalahaas dhan in laga galaa heshiis laga gala waxaa jiraan optionno oo mar hore la diyaariyay world bank qaar ay diyaariyaan jiraan qaar kale khubar kale diyaariyaan ay jiraan oo ah options fara badan waa marka in madaxda waddanka inta loo gudbiyo dad khubaraana inta la keeno ay usoo jilciyaan digest garayaan luqad ay la fahmi karo qofka waxyaalahan complexiga aan garan karin ama khibrad u lahayn loogu jilciyo markaasa laga gaaro heshiis heshiisaas la gaaro markaas aan u bedelnaa luqad dastuuri ah ama legal ah kabacdina aan ka dhignaa annex b annex a waxaan ilaahay kan la nadiifinayo languageka annex b waxaan dhahayaa waxa waaye kan heshiiska laga gaara heshiiska haddii laga gaaro waxyaalahaas isagana oo luqad sharci ah ama dastuuri ah loo waxeeyo waa annex b iskajal ah oo meel yaal kan saddexaad oo in laga heshii loo baahan yahay waxaa waaye sanadka soo socda maqaamka caasimadda oo article 9 umaleynaya inuu leeyahay waa inuu mudaftashi dastuuri ah lagu galaa caasimadda iyo banaadir kaasna wuxuu noo noqon doonaa annex c oo iskajal gooni ah intaas markaas markii lasoo dhammaystiro sanad gudaheeda in wasaaradda ay iska gudbisaa ay u gudbisaa baarlamaanka dhan oo ka kooban labada aqal baarlamaankaas labada aqal ka kooban markaas inay ka galantalo markay u codeeyaan uu noqdo dastuur ay geliyaan qodobadii annexiska lasoo sameeyey geliyaan kabacdi in la geeyaa golo ansixin la sameeyo golo ansixin sida ugu xalaal badan ma ah oo dastuur lagu xalaaleeyo sida ugu xalaal badan waxa waaye in afti la geeya laakiin afti annaga hadda laba sabab buuma geyn karno mar waayo labada sano soo socota inaan security inuusan noo ogolaanaa laga yaabaa laakiin hadduu security noo ogolaada xataa siyaasiyan afti ma gelin karno dastuurka sababtoo ah somalilan oo ka maqan sheekadan sheeke qarameedkan aan wada ka maqan afti ma gelin karno haddaan gelino afti waxaan u muuqanaynaa inaan dhahnay waa idinka maaranay bes waa marka inay darishad u furnaato waayo federationkan socdo habkay uga soo qayb geli lahaayeen waxaa kaloon aan dhahnay mabda'a kaloo saddexaad hadda waxaa idin sheegay kan waqtiga iyo kan ah continuity in wixii lasoo qabta wax lagu dublisaa kan saddexaad waxa waaye daahfurnaan
iyo wada tashi ama ingiriiska lagu yiraahdo transparency iyo inclusivity taasna waxay ka tarjumaysaa hadda idinka soo keen yeerle iyo shirarka badan aan dadka kasoo qayb gelinayno inay wax noqdaan wax la wada leeyahay noqdaan aana dadku waxaan ku yidhaahdaa xukuumadda laba mataqaanaa slogan hadda leenahay oo ah tii madaxweynaha ku galay ku galay electionka oo ahayd dalka dadka danta iyo tii ahayd nolol iyo nabad iyo nolol aniga markeed waxaan leeyahay xukuumadda wada tashigana waa tan maxaa yeelay aniga wasaaraddeyda keliya maaha aniga iyo wasiirka laakiin saa arkaysaan wada tashiyo badanaan socdaan ama ha noqoto wasaaradda informationka ama ha noqoto wasaaradda tacliinta ama ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda xuquuqa insaanka iyo dumarka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga waxaa arkaysaa wada tashiyo badan oo gobollada lagu tagaayo qeybaha kala duwanna lala kulmaayo taasina waxaa waaye masajka ka imaanaya madaxweynaha iyo prime minister oo ah waxyaalaha la sameynaya ummadda in laga qayb geliyo waa in si tale uga yeeshaan barisiisa u imaanin khilaafkii caanka ah soomaalida ahaa oo ahayd looma dhamma waana wareegasa waqti kan kale mabda'a ugu dambeeya waxaa waaye in qodob kastoo dib u eegis ugu sameynayo ama heshiis kastoo la galayo oo laga galayo federaalka ama waxwalba ha noqoto in lagu fiiriyaa glasses ama okiyaale xambaarsan xuquuqda aadamiga in lagu fiiriyaa maxaa yeelay heshiis la galo ama mabda' la waxeeyo oo ku xadgudbaayo xuquuqda bani aadamka dan waa keyra dastuuri oo dastuurka ka hor imaanaya because cutubka labaad ee dastuurka waxaa ku qoran xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka wuxuuna ka turjumayaa karaamada aadanaha waa qodobka tobnaad sinaanta in la wada siman yahay qodobka labiyo tobnaad dhaqangelinta xuquuqa aasaasiga qodobka saddex iyo tobnaad xaqa nolosha qofka inuu xaq leh inuu noolaado aan la dili karin qodobka afar iyo tobnaad addoonsiga iyo gushaqaysi khasab ah force labor ka hadlayaa xorriyadda iyo nabadgelinta qofnimada qof inaan la iska xiri karin ama torture lagu samayn karin xorriyadda kamid noqoshada qofka inuu kamid noqon karo association sida idinkoo kale hadda aad tihiin professional association aa ku jirtiin qof u diidi kara ma jiro dowladda ma ku diidi karto xorriyadda diinta iyo caqiidada qodobka sideed iyo tobnaad xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta sagaal iyo toban xurmada hoyga qofka gurigiisa inuu yahay muqadas u yahay aan la geli karin dowladdana aysan geli karin iyadoo aan wadanin warrant ka wadanin maxkamad oo maxkamaddu ay iyadana sababeynayso sababta in loo gal laxo sababta kale ay ku sababeyn kartana waxaa waaye inuu jiraa wax u dhow hubsiimo in meeshaas dembi ka dhacay ama waxa la yidhahdo probable cause inuu crime ka dhacay meeshaas xaqa ka qaybgalka siyaasadda inaan qofka siyaasadda ka qaybgal loo diidi karin xorriyadda xirfadda shaqada iyo mihnadda qofka shaqadu rabo inuu geli karo aan la dhihi karin shaqa hebel keliya isaaisaanaa ka shaqaysa xiriirka shaqada shaqaalaha xiriirkooda deegaanka property ama hanti in dowlad dhihi karin hanti lama noqon karto haddii kore waa soo dhacday in nationalization lagu sameeyo ama lala wareego hanti dad ay leeyihiin waqtigii xukuumadda military ahayd waxbarashada technical waa noo qoran meeshaa waxbarashada waa inay ahaataa lacag la-aan hadda waxba dhaqaale xumaa iska jirto laakiin inay noogu qoranta waa fiican tahay aniga iyo bekos iyo cali ismaaciil iyo cali faqiyo
waxaan kusoo gaarnay mar soomaaliya tacliinta ilaa jaamacad aysa free ahayd inay free ahayd keliya ma aha dadka jaamacadda ka dhigta anig jaamacad kama dhiganinta dr cali iyo waxaa ka dhigtay iyo bengos iyo cali ismaaciil in jaamacadda ay seexdaan cunto laga siiyo maahina mishaarna waa la siinaya ama iska yaraaday laakiin lacagaa la siinaya marka waa iska imaan doontaa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo marka sababta idinka ah hadii idin kasoo qayb gelinay waxa waaya sababtii waqti xunaan maraynaa oo dhibaato laga soo baxa dadkii aqoonyahanada oo waddankale dadki ugu cilmi badnaa hadan tihiin oo xirfadayaal dhaqaatiir iyo injineer iyo looyaro marka waajib weyn oo runtii idinka saaran aan ka saarnayn runtii qofwalba ka saaranya laakiin idinku aad idin saaran yahay because dad wax aqriyaa tihiin dad wax fahamsanaa tihiin marka waxaan dhibaato loo keenay waxaa waaya waddanku waxaan ka dhumay wixii la dhihi jiray shared values sida hadda dr xasan uu lahaa qiyam la wada leeyahay aan lahaan jirnay in la soo celiyo waa kaas runta yani dastuurka wuxuu ka tarjumaya kaas waa hadda yani inta hadda xuquuq idiin sheegaayna waxaa waaya waxyaala universal ah waaya oo adduunka dhan ah yani in la soo celiyo mataqaanaa qiyamkaas oo valueskaas hadda ma qabno taas sababtu waxa weeye story waddan kastaba story bista lasu sheega oo taarikh la wada leeyahay lasu sheega anaga dhibaata na qabsato waxa waaya internetka wanaagna waa leeyahay khasaarana waa leeyahay wanaagna uu leeyahay waxa waaya cilmigii iyo informationkii uu democratization ku sameeyey oo qof walbuu gaarayaa laakiin dhibaatada uu leeyahay waxa waaya anaga naga dhumeeyey story-gii oo aan wada lahayn jirno naga dhumeeyey maxaa yeelay hadda waxaa dhacday kun website aan leenahay website kastaba qabiila iskale website qabiilkaas wuxuu samaystay taariikh gooni ah oo soomaali iyagu uga turjumays markaad hal website aragtid waa garanaysaa meesha ku socda wadamadan kaleeto hadda qaarkiin aa dowadda ka timaadeenna waxaa jiro narrative oo la wada leeyahay jirta habeenkii 10 o'clock mediada ad fiirsanaysaa newska waxa jiro issueska ay yihiin dhan ayaaoo laysu wada keenaa laga dibeedgelaynaya hal waxbaa marka laysu imaanaya annagu hadda taas ma jirto waxaa waaya kuturikuteen iyo mataqaanaa website qabiil samaystay ku dhex jirnaa marka idinka waxaa idin yaalla waxa waaya inaad taas inta ka kormartaan aad mataqaanaa aa u horseedaan sidii loo heli lahaa qiimkaas iyo waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa inta aan wadno dib u eegisa dastuurka waxaan rajeynaynaa inaan idin yeelno mar walba haddaa idin ilowno sidii fahad iyo dr mahad saddex gobol soo dhaafay ay taleefanada noogu soo dirayaan inaad noogu soo dirtiin adaadin waanan ilowey maxaa dhaa hal mid oo waxaan rabaa oo ah oo advice inaan idin siiyo waxaan fiirinaya make upka meeshaan hadda ku jiro waxaan ka hadlayna xuquuqda bini aadamka iyo shared values meeshaan 7 qof aa joogta 5 gabdhood aa joogta taasina waxaa waaya ceeb waa runtii maxaa yeelay waddanka waa la wada leeyahay haddaa annaka aan gabdhaheena na qiimeynin oo aana kasoo qaybgelin inaan qiimeyna keliya mabaha xaq ay leeyihiin waa ma citizens aa wadanaa ma next time markaa laga fakaro engineertaas amaasantii thank you